ururka haweenka gobolka shabeelle la dhex ayaa maanta si kulan uga hadlay xariga iyo jirdilka loo geystay wariye iqra cabdullaahi raage oo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala jowhar waxaana ay sheegeen in ay aad ugu xun yihiin dhibaatada loo geystay wariye iqra cabdullaahi raage oo aan waxba galabsan anigu waxaan ahaa gabar gobolka shabeellada dhexa ku dhalatay kana tirsan ururka haweenka gobolka shabeellada dhexe waxaan ununka cambaareyhaynaa ninkii wuxuu raqaylaa yeertay intay ka yeertay masaajid meel looga naqdo ma leh haddii askarti gabadhii soo waday ee jidka ku soo dishay ninkii madaxda ahaay oo usuga loo socdo loo keenay markay tiri waa idileena iga celi markaa usuga inta madaxa tinta gacanta uga duubta ow jiiday ow derbiga ku garaacay ananka waa ka xunnahay haddaan nahaa shabeellada dhexo madaxda sharafta leh oo maxaan ku leeha waara u weyn yahay oo maxaan ku leeha gudoomiye ku-xigeenkiisa joogo wasiirada abniga wax walba waxaan ka codsanaynaa gabadhaas saas loo galay oo la jir dilay aad iyo aadaan uga xunnahay horta waxaan ahay gabar ku dhalatay degmada jowhar ahna ururka haweenka gobolka shabeellada dhexe waxaan ka xumahay oon aada uga caraysannahay in gabar soomaaliyeed wixii ayagoo gabara ayadii la dilinayba iska oydaahe haddana la jirdilo jirdil ayada jirkeeda ka muuqda loo geysto horta aadaan uga xumaanay waana ka caraysannahay waxaan u sheegaa marka dowladda federaalka waxaan u sheegaa dowladda hir shabeelle waxa dadku qalad waa u galaa qaladna qalad laguma saxo gabadhu hadday qalad gashay waxaa la rabaa maxkamada meesha ka jirta sharciga ka jira maamulaha ka jira in la horgeeyo laga garbaxo maaha in la jiido jidka lagu jiido derbiga afka loogu tumo ma lahan waa waxaan ka codsanaa marka ninkii dembigaas galay in dembigiisa lagu qaado haddaan lagu qaadinna ananka waxaan leenahay dembiyadan dembiya ka badanaa imaan doona codka gabdhaha gobolka shabeellada dhexe gabadhan iqra cabdulla raage ee maxaan ku yidhahdaa si xad dhaafa loo geystay ee gacnaha lala galay ee la yidhi mawaadin miyaa tahay warqadaadi keen aad gobolka ku joogto in la yidhaahdo horta middaasayta aad ayaan uga xunnahay qofka qalad wuu geli karaa qalad hadduu galo qalad laguma saxo waxaa la rabaa sharciyaa meesha ka jira in la geeyo waxaan ka codsanayaa maxaan ku yidhahdaa madaxda sharafta leh ee hir shabeelle meeshaan isugu nimid maxaan ku sheegay ururka haweenka gobol iyo degmo iyo afarta xaafadood waxaan aad iyo aad ugu xunnahay wariye iqra cabdulla raage maadaama maxaan kuu sheegaa la jirdilay si bini aadanimada ka baxsana lagula dhaqmay wariyaha haddii uu qalad galo wuxuu xaq u leeyahay in sharciga la marsiiyo laakiin gabar haddana wariye ah gabarna ah wejigeeda in maxaan kuu sheegaa saas loo beddelo aad iyo aadaan ugu xunnahay wariyaasha haddii ay qalad galaan waxaan jecelnahay in qaladkay galaan lagu qaado meesha dowla ka dhisan madaxweynaa joogo madaxweyne ku-xigeenaa joogo baarlamaanaa joogo annaga ma lihin gabadhu garay leedahay laakiin haddii ay gabadhii ay gardaran tahay ay xadgudub samaysay waa in sharciga la marsiiyaa laakiin gabar sharcigana la marsiinin in la jirdilo wejigeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda lagu dheelo sidoo kale wariye iqra cabdullaahi raage oo wejigeeda ka muuqday dhaawacyo aad u daran kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan waxaynu jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada markay kaamiradeeda ay jibiyeen aan weydiiyey sababta kaamirada ay ku jibiyeen waxay ugu tumeen qurbaadkiisa dhabanadeeda ka muuqdo markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadaaladaad kasoo helaysaa saldhiga oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga maxamed siyaad cali canjeex markuu yimid oo aan ku dhahay taliye laba odaan ciidan baa sidaan iisoo gashay wayna soo weerareen aan ku dhaho waxay ugu dhaheen sharciga dalka ku joogta keenso anigu muwaadin soomaaliyeed ahay gabar soomaaliyeed ahay gabar saxaafad oo jowhar laga yaqaana iyo meel welibaan ahay wayna garanayeen laakiin waxaan ku yiri sawtaan ahay muwaadin sharcina maanigaa jooga waddan kale markii aan u sheegay taliye canjeex meeshaan ka sugayay inuu cadaalada igu dhaqo dhibkii igaaran oo ila qaybsado oo wuxuu ugu dhahay waad xiran tahay marka xitaa hadduu xiritaan